madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug ee gobolka Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu safar dhulka ku soo gaaray magaalada Cawda qeyb-qoyiga gobolka Galgaduud isagoo safarkan uu kaga soo baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug safarkan sidoo kale waxa ku weelinaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka galmudug madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug ee Cali Daahir Ciid ayaa waxa banaanka magaalada ku soo dhaweeyay qayb ka mid ah shacabka qaybahooda kala duwan isagoo ugu dambeyn loo soo galbiyay gudaha magaalada Mahad Umar oo ah gudoomiyaha degmada Cawda ayaa ugu horeyn soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug ee tahay safarkiisii ugu horeeyay ku yimaado ilaa intii la doortay magaalada Cawda iyo madaxda reer galmudug madaxweyne mar saddexaad soo dhawow waxaan si waqtiga oo kulul oo maanta dhan dad ku taagnaa waxaan u daldaalayaa cid kasto rabtay inay kelmado ku aadan ay meesha ka tiraado inay raalli ahaato dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ugu dambeyn la hadlay bulshadii soo dhaweysay isaguna timaaday barxaddii uu kula hadlay bulshada qaybaheeda kala duwana waxaan idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweynta qiimaha leh iyadoo aan ognahay xilli kulul inay tahay inaad mataqaanaa muddo saacadaha halkan aad taagnaydeen waxay ii muujinaysaa in aad nabadda jeceshihiin maamulka jeceshihiin maamulka galmudugna aad si wadajira u taageersantihiin qodobada aan u soconno waxaa ka mid a wadatashigii ugu dambeeyey ee golaha xukuumadda galmudug oo aan hubnagolo aad u tayo sarreeya inaan soo dhisno mashaariicda aan maanta idiin wado ee degmadani ay ku farxayso waxaa ka mid ah suuq ballaaran oo dhanka xoolaha ah oo laga sameynayo degmadan sidoo kale maxjarkii weynaa ee xoolaha mataqaanaa laga dhoofin jiray laguna xanaaneyn jiray mashruucaasna waa idiin wadaa degmada waa u wadaa qorshaha waxaa noogu jirta safarkayga ku jirta inaan kastamkii galmudug iyo etoobiya u dhexeeyey aanu dhagax dhigno aanunu saaminno meesha uu ku habboon yahay saamin kadibna aan dhagax dhigno golaha deegaanka saad ka warqabtaan waxaa ku hoos jira mashaariic dhismo wadooyin iyo mataqaanaa shaqaalaysiin shaqaalaha degmada ah waa mashaariic aad u badan oo laamiyaal badan magaaladan ay ku dhex marayaan sidaa daraaddeed haddaan laga faa'iidaysan dhismaha golaha deegaanka lama helayo mashaariicdaas JBLJ ga la yidhaahdo golaha deegaanka degmadan muddo badan buu baaqday oo aan la dhisin waxaa ka dhiman afartan iyo shan casho keliya afartan iyo shan casho gudahood haddii aan lagu soo dhisin degmadan consolkeeda mashruucaas waa dhacayaa dibna looma helayo annagoo kaashanayna gudoomiyaha Mahad Cumar oo degmadan runaantii wax badan ka soo qabtay waxaan rabnaa in gudoomiyuhu uu nagu horkaco naguna hogaamiyo dhismaha consol loo dhan yahay oo cid walbaba ay ku qanacsan tahay Yaasir Cabdiradif Maxamed Telefishinka Cali Weystar TV Cawdwaaq